magaalo ku taala dhulka hoostiisa oo la dhisay 5,000 oo sano ka hor kasoo bilow godadka buuraha laga qodo kuna dhamee hoteelada 5 starka ee ku yaala badaha hoostooda aadanu waxa uu degay dhul kala duwan oo arlada guudkeeda iyo hoosteedaba ku yaal sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay magaalo taariikhi ah oo si weyn uga duwan magaalooyinka aynu naqaano magaalo markii la helay gilgishay dunida oo dhan maadaama ay khilaafsan tahay cilmiyada dhismaha ee injineeradu yaqaanaan magaalo abuurtay su'aalo badan oo aan jawaab loo helin yaa dhisay goorma ayaa la dhisay muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya jinka iyo noole cireedyada aan haybtooda la aqoon ee soo booqda dhulka su'aalahan iyo kuwa kaleba jawaabahooda waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkeena maanta magaalada Drinkuyu waxay dhacdaa gobolka Nifshihir ee dalka Turkiga gaar ahaan aagga taariikhiga ee Kabadokiya bartamaha Anadolka ee shucuubta Turkiga ku nool yihiin magaca magaalada Drinkuyu micnihiisu wuxuu af Soomaali ku noqonayaa ceelkii dheeraa sida ay sheegaan culimada diraasadeeya cimriga dhulka magaaladan waxaa la dhistay qarniyadii ka horreeyay dhalashada Nabi Ciise waxaa loogu talagalay inay ku noolaadaan dad gaaraya 50,000 oo qof balse raadadka la helay waxay muujinayaan inay deganaayeen 20,000 oo qof Drinkuyu waxay la mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee u degi dadkii hore waxayna ka kooban tahay qolal qadiimi ah oo isugu jira kuwa ciriiri ah iyo kuwa kale oo ballaaran ceelal biyaha laga cabo iyo kinaalo biyaha u qaada qaybaha kala duwan ee magaalada goobo waxbarasho iyo kuwa cibaado ama xataa xabaalo ayaa ka mid ah dhismayaasha laga heli karo magaalada Drinkuyu cabir ahaan waxay ku fadhidaa dhul baaxadiisu gaarayso 400,000 oo mitir oo isku wareega taasoo ka dhigaysa magaalada ugu weyn ee aadanuhu ka sameeyay dhulka hoostiisa gudoomiyaha gobolka Nifshihir Xasan Anwar ayaa sheegay in magaalada Drinkuyu dhererkoodu uu gaaray 85 mitir oo dhulka hoostiisa ah waxa uu sheegay in la gaaray ilaa 51 mitir ayna jiraan in ka badan 34 mitir oo aan weli baaritaan lagu samayn helitaan umuran hareeyay haddaba sidee lagu ogaaday jiritaanka magaaladan yay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee helay khilaaf badan ayaa ka jira qaabkii loo helay iyo cidda heshay magaaladan bayaan ka soo baxay maamulka gobolka Nifshihir ayaa lagu sheegay in magaalada la helay iyada oo laga shaqeynayo dayactirka wadooyinka iyo biyagelinta 12 degmo oo ka tirsan gobolkan si lama filaan ayaan u helnay wax u muuqda magaaladan oo dhulka hoostiisa ka dhisan aragti kale ayaa sheegaysay in ay aaga soo booqdeen laba dalxiise oo ka soo jeeda wadamada Tunisia iyo Morocco oo lagu Maxamed Sheekhi iyo Xasan Ashaaf ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee helay qaybo ka mid ah magaaladan waxayna la xiriireen laamaha shaqada ku leh oo markiiba bilaabay raadraac iyo dabagalka taariikhda qadiimka ah ee ku duugan Drinkuyu waxaa jirta sheeko saddexaad oo ay dadka deegaanka uga warramaan dalxiisayaasha soo booqda sheekadani waxay tilmaamaysaa in mid ka mid ah bulshada ku nool magaaladan uu go'aansaday burburinta mid ka mid ah gidaarada gurigiisa balse uu la kulmay albaab ku yaala buur ka dambaysa gurigiisa gudaha ayuuna u galay wuxuuna dhex galay wadooyin isku qasan iyo albaabo kala duwan waxay ahayd sanadkii 1963 cidna uu sheegay ninkan arrinta uu la kulmay ilaa laga gaaray sanadkii 1969 oo ay warbixintu soo shaabaxday magaalada ugu cajiibsan adduunka cid kastaba ha heshee shaki kuma jira in magaaladani ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu cajiibsan ee insaanku dhisay waxaana jira sababo badan oo loo cugsan karo in magaalada Drinkuyu ay tahay tan ugu cajiibsan dunida oo idil arrinta koowaad marka laga yimaado in magaalada dhammaanteed ay ku taalo dhulka hoostiisa waxaa loo nashqadeeyay sida in ay tahay lakabyo kala sareeya oo dusha iska saaran dherer ahaan waxa u dhigantaa dhismo ka kooban 8 biyaano laakiin dhulka hoostiisa ku yaala arrinta labaad sida ay sheegan culimada ku takhasustay qodaalka iyo raadraaca taariikhaha duugoobay ugu yaraan 20 qaybood oo kala hooseey ayaa la helay ilaa hadda waxaana lagu qiyaasay inay jiraan 20 qaybood oo aan weli la gaarin arrinta saddexaad dalxiisayaasha waxaa loo ogol yahay inay gudaha u galaan kaliya 8 qaybood ee ugu horreeya magaalada Drinkuyu qaybaha kale ee magaaladana waxa ku socda daraasado ay sameeyeen culimada yaqaan sida raadraaca loogu sameeyo taariikhda duugooday qaybaha ama dabaqyada magaalada aan u nimaadno warbixinta qaybaha dadweynaha loo ogol yahay ee magaalada Drinkuyu qaybta koowaad waxaa la sheegaa qaybtan in la dhisay 1400 oo sano ka hor dabcan qaybaha ka sii hooseeya ayaa ka taariikh weyn waxaana la dhisay qarniyo badan ka hor waxaad arki kartaa wadooyin loogu kala socdo qaybaha magaalada oo dhererkoodu gaari karo ilaa 8 kiiloomitir kuwaas oo isku xireeya magaalooyin daris ah oo dhammaantood dhaca aagga taariikhiga ee Kabadokiya culimada anthropologiga ayaa sheegay in wadooyinkani ay calaamad u yihiin iskaashiga ka
dhexeeya quruumihii ku noolaa mandaqada taariikhiga ah. taariikhyahanadu waxa kale oo ay xuseen in magaaladani ay deganaan jireen bulshooyin kala duwan oo midba xilli taariikheed ka mida ku noolaa. bulshooyinkan ayaana ka soo qaxay colaado ama dagaallo ku qabsaday meelihii ay ku noolaayeen. qaybtan waxa ugu horeeya aad arki karto waa qolalka loogu talagalay carruurta oo aad uga yaryar qolalka kale ee ku yaala qaybta koowaad. sidoo kale waxaa lagu arki karaa jikooyin diyaarsan oo loogu talagalay in lagu karsado cunto dhaqameedka ay bulshooyinkaasi cuni jireen. qiiqa ku yaala derbiyada ayaana lagu gartay in qolalkan dab lagu shidi jiray. qaybta saddexaad marka laga yimaado qolalka yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa cuntada ee ku yaala dhammaan qaybaha kala hooseeya ee magaalada, baarayaashu waxay heleen qolal aad u waaweyn oo ku yaala qaybta saddexaad, taas oo leh saqaf xoodan oo ka duwan qolalka kale. waxayna ku sheegeen in halkan ay tahay dugsi ay wax ku baran jireen da'yarta magaalada Drinkuyu. qaybtan waxaa laga helay kiniisad lagu tilmaamay inay ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan adduunka oo dhan. sawirada farshaxanka ee lagu xardhay derbiyada ayaana soo jiita daawadayaal ama dalxiisayaal ka yimaada daafaha dunida. sida ay sheegeen baarayaashu, kiniisadan waxaa la dhisay xilligii boqortooyada Roomaanku ka talin jiray dhulweynaha Anadol, waxayna u muuqataa in masiixiintii hore oo cadaadis badan kala kulmay dowladdii Roomaanka oo markaas sanab caabud ahayd ay halkan u soo qaxeen si ay diintooda ugu ilaashadaan. hawada sidee ayay u heli jireen? waxaa laga yaabaa inaad is weydiiso sidee ayay u heli jireen hawo ku filan oo nadiif ah dad ku nool dabaqyo kala hooseeya oo dhulka hoostiisa ah. haddaba sirtu waxay ku qarsoon tahay duleelada ay ka soo gashay hawadu oo tiradooda lagu qiyaasay ugu yaraan 15,000 oo dalool oo ku firirsan qaybaha kala duwan ee magaalada. baarayaasha daraasiyey magaaladan ayaana sheegay in dalooladani ay ku fadhiyaan xisaab saxan, ayna hawada si fiican u gaarsiin karaan meesha ugu hooseysa ee magaalada Drinkuyu. sidee ayay u kala gudbi jireen dabaqyada kala hooseeya? dabcan xaalku waxa uu ku jiraa in la helo salaamo ama jaranjarooyin kala hooseeya oo lagu kala gudbo magaalada. haddaba sawirada laga qaaday magaaladan waxay muujinayaan inay jiraan 10 jaranjaro oo isku xidha 2 dabaq oo kasta. dadka oo keliya miyaa deganaa magaalada Drinkuyu? waqti walba iyo meel walba oo uu ku nool yahay aadanuhu kama maarmo inuu helo xayawaano uu dhaqdo, alaabtiisa ku rarto, caanaha ka maalo ama cadkooda cuno. baaritaanadan waxaa lagu ogaaday inay jiraan xeryo lagu xarayn jiray fardaha iyo noocyada kala duwan ee xoolaha. heerkulka magaaladan oo dhammaan xilliyada sanadka ahaa mid qabow ayaa u suurtageliyey bulshada ku nool inuusan ku qurmin hilibka iyo cuntooyinka kale ee ay karsadaan. biyaha xaggee ayay ka heli jireen? biyuhu waa aasaaska nolosha. sida aan la soconno, meesha aan biyo lahayn dadka iyo xooluhuba kuma noolaan karaan, xataa geeduhu kama bixi karaan. intii la waday baaritaanada waxaa la helay ugu yaraan 52 ceel biyood oo ku yaala qaybaha kala duwan ee magaalada. dhammaantoodna waxay biyaha ka helaan webiyo waaweyn oo magaalada mari jiray. adeegyada kala duwan ee ku diyaarsan magaalada ayaa u suurtageliyay dadka ku nool magaalada inay waqtiyo aad u dhaadheer dhulka hoostiisa isaga jiraan oo aysan bannaanka u soo bixin. maxaa ku qasbay inay ku noolaadaan dhulka hoostiisa? adeegyada dhammayska tiran ee laga heli karo magaalada sida cuntada, hawada, biyaha, hoyga iyo waxbarashada waxay u fududeeyeen baarayaasha inay ogaadaan sababta ugu muhiimsan ee bulshooyinkani u doorteen inay ku noolaadaan halkan. dhuumasho. haa, waa dhuumasho. mandaqada Anadolku waxay isku xirtaa qaaradda Yurub iyo Aasiya. taariikh kasta oo la joogo muhiimad weyn ayay u lahayd quwadaha ugu xooga badan adduunka. sidaas darteed waxay martigelin jirtay dagaallo aan kala joogsi lahayn. bulshooyinka ku nool dooxooyinka buuraleyda Kaabadokiya marka ay la kulmaan weerar waxay geli jireen magaalada ka hoos dhisan dhulka si ay uga dhuuntaan cadowga weerarka ku soo qaaday. laakiin waxaa isweydiin mudan, maxaa u diidaya cadowga inuu soo dabagalo oo dhulka hoostiisa ku laayo? jawaabtu waxay ku dugan tahay dhagaxaanta waaweyn ee albaabada u ahaa magaaladan. waxay ahaayeen dhagaxaan aad u culus oo dhexda kula daloo laga eegi karo inta uu soo jiro cadowgu iyo tiradiisa. dabaq walba oo dhulka hoostiisa ahna waxa uu lahaa albaab gaar ah oo laga xiri karo. waxaa xusid mudan in dhagaxaantani aysan suurtagal ahayn inuu wareejiyo ama riixo qof bannaanka jooga, keliya gudaha ayaa laga furi jiray albaabadan. taariikhyahanaduna waxay sheegeen in albaabadani ay suurtageliyeen in magaaladan aan la helin intii ka horreysay qarnigii 20aad oo si kadisa lagu helay qaybo ka mid ah. xadaaradihii isu dabamaray magaaladan waxaa ka mid ah xadaaradii Ashuuriyiinta oo asal ahaan ka soo jeeday dhulka u dhexeeya labada webi, dalka maanta loo yaqaano Iraaq. yaa dhisay magaalada Drinkuyu? aragtiyaha la soo bandhigay ee ku saabsan cidda dhistay magaalada Drinkuyu waa kuwo aad u kala gedisan. waxaa jira dad aaminsan in Hiitiyiinta oo ahaa shacab taariikh hore ku noolaa magaalada Anadol ay dhiseen magaalada Drinkuyu intii u dhaxaysay 13 ilaa 15 qarni ka hor dhalashada Nabi Ciise. taariikhyahano kale ayaa aaminsan in Firijiyiinta oo ahaa shacab ku noolaa waqooyiga mandaqada Anadol muddadii u dhaxaysay qarnigii 12aad ilaa qarnigii 9aad dhalashadii Nabi Ciise ka hor ay yihiin kuwa dhisay magaaladan.
magaaladan waxayna u cuskadeen arrintan qoraalada ku yaala darbiyada magaalada oo qaybo ka mid ay ku qoran yihiin afafka Firijiyiinta. Qodobka saddexaad, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo tilmaamaya in dhismaha magaaladani uu u baahan yahay tiknoolajiyad aysan haysan dadkii noolaa waqtiyadaas. Marka la eego sida loo xoqay dhagaxaanta, loogana sameeyay qolalka, loo diyaariyay jidadka iyo jaranjarooyinka kala duwan, dabaqyada kala hooseeya ee aan isku dumin dhammaantood, waa calaamado tilmaamaya in magaaladan ay dhiseen quruumo aan dad ama aadana ahayn. Dadka qaba aragtidani waxay tilmaamayaan inay jiri karaan noolo cireedyo soo booqday dhulka oo dhisay magaaladan, waxayna arrintaas u cuskadeen in horumarka laga gaaray tiknoolajiyadda uusan inoo suurtagelin karin waqtigan la joogo in la dhiso magaalo la mid ah Dirinkuyu. Haddaba sidee ayay ummado noolaa 5,000 oo sano ka hor u dhiseen magaalo sidan u horumarsan? Qodobka ugu dambeeya, bulshada maxalliga ee maanta ku nool aagga Kaabadokiya waxay leeyihiin sheeko dhaqameed iyaga u gooni ah, waxayna sheegeen in magaaladan ay dhiseen ayna deganaayeen quruumo jinka ka mid ah oo isaga guuray kadib markii aadanuhu dushooda degay. Ma la oran karaa sababta ku kaliftay inay qaataan fikirkan waa iyaga oo aan awood u lahayn inay dhisaan qayb ama wax u eg magaaladan? Ugu dambayn, waxaa jira dokumentariyo taariikhi ah oo laga sameeyay magaaladan oo ugu muhiimsan yahay Ancient Aerials oo uu diyaariyay History Channel. Muuqaalkani waxa uu ku biyo shubanaya in noolayaal hawada sare naga soo booqday ay yihiin kuwa dhisay magaalada Dirinkuyu keligeed miyaa ku taala dhulka hoostiisa? bilowgii muuqaalka ayaan ku soo sheegnay in Dirinkuyu ay tahay magaalada ugu weyn ee aadanuhu ka dhisay dhulka hoostiisa. Intaas waxaa laga fahmi karaa in ay jiraan magaalooyin ka yaryar oo ku yaala dhulka hoostiisa. Waxaynu ka sheegi karnaa magaalada Naarus ee dalka Faransa. Waxaa lagu tilmaamaa in la dhisay 1800 sano ka hor, waqti ku beegan qarnigii 3aad ee miilaadiga. Magaaladan dhulka waxa ay ka hooseysaa cabir gaaraya 31 mitir, waxayna ka kooban tahay ku dhawaad 300 oo qol, waxaana loogu talagalay inay ku noolaadaan 2 ilaa 3,000 oo qof. Haddii aanu dhaqaaqno waddanka waxaan gaaraynaa godadka Wilikiska. Waa god ah nooca macdanaha laga qodo oo cabirkiisu 305 mitir dhulka ka hooseeyo. Godkan waxaa la qoday qarnigii 18aad, waxaana laga qodi jiray milixda. Qolal kala duwan iyo xariiryo cajiib ah ayayna ka sameeyeen halkaas. Dowladda Poland ayaana u aqoonsatay goob taariikhi ah oo loo dalxiis tago. Markan aan u safarno magaalada Lalibela ee dalka Itoobiya. Magaaladan oo dhacda gobolka Tigray waxaa ku yaala 12 kaniisadood oo dhulka hoostiisa laga dhisay. Kaniisadahan waxaa laga sameeyay buraley ah qarnigii 12aad ee miilaadiga, waxaana ugu caansan kaniisadda St. George taas oo laga qoday cabir dhulka ka hooseeya 31 mitir. Dalka Tunisia isagana waxaa ku taala magaalada Midmaada oo la helay sanadka 1967, waana tuulo yar oo laga sameeyay godad dhulka hoostiisa ay ka qoteen quruumihii hore. Ujeedka loo dhisay ayaana lagu tilmaamaa inuu ahaa gabaad ay kaga badbaadaan heerkulka aadka u sarreeya ee mandaqada. Dhinacaas iyo dalka Urdun haddii aan u dhaqaaqno waxaan heli karnaa magaalada Petra oo la helay qarnigii 19aad, waxaana ku noolaa dad ka badan 400,000 oo qof. Cimriga magaaladan waxaa la sheegaa inuu ka badan yahay 2,000 oo sano. Dhismaha magaaladuna waxa uu qaybsan yahay 2 qaybood oo isku dhex jira, qayb si caadi ah loo dhisay iyo qayb laga qoday buuraleyda ku hareeraysan. Intaas kaliya ma aha ee waxaa jira magaalooyin badan oo dunida dacaladeeda ku yaala, kuwaas oo soo jiida dadka jecel inay wax ku ogaadaan mucjisooyinka adduunka iyo cajaa'ibka ku duugan farsamooyinka dadkii hore oo bulshada maanta nooli ay u yaqaanaan inay kaga horeeyaan tiknoolajiyadda iyo aqoonta, balse mar walba la helo aalado la garan waayo sida ay u sameeyeen ama xataa waxa ay u isticmaali jireen.